مادام انا قف عقل حنا هينا ان رجا صوماليتنا ما اقولنا عقل له دمر كنا وحوله وإني نين دب أردايان مو يعني وإني وحو شيئا قبع إحرامها أسدان قبيالات بو شيئا واسدان غير بو شيئا واسدان صدقو شيئا واسدان عيبو يرعى العيطة مواس دمركو وفحل سيديال وحبي سيدان مر إلمي سيدان وعوركي وحكو سيدان مر ناس عانا لهاي سيدان مر والبوحي لو ديبي سيدان كوز أورك نبا أوياري واسدان إلمها مكي دشان عانا ناساها كصوبح ناساها واسدان دمركو وحوله ragaasay daba ordaan laakiin dumar afkiisa wax ka soo baxay inay daba galaan lagama yaabo laakiin ragu way og yihiin inaan aqli badnahay ragu way og yihiin inaan aqli badnahay ragana ma jeerteen baa ugu liita ma jeerteena waa masquul ha ragga ma jeerteen baa ugu liita nin walba baa kaga dhashayne ma jeerteena hadii naag la abuse ay jirto oo woman abuse u jiro ilhaan umar baa iga marqaati ah ilhaan umar ba iga marxaati afkeeda waati public garow butlaan dhexdeeda la istaagtay ay ku dhahayn kursiga wiilka oga har naag waxba uma ogolma jirteen laakiin yaa shur yaa runta sheegaya anoo maama milyoona keenaya idinku waa ka baqaysaan gabdhaha ma jirteen waa gabdhaha adduunka ugu geesan waa gabdhaha adduunka gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu aqli badan waa gabdhaha ma jirteen dhul bahantay hadaan maanta u tago irkii dhulka iga qaadaya ogaadeen hadaan maanta u tago irkii dhulka iga qaadaya marreexaan hadaan maanta u tago irkii dhulka iga qaadaya musqulaha ma jeerteen weeye wax meesha ila fadhiya warsangelina ayagu la dhashay waa musqul kale waxbayku kala soo kamaray warsangelina habarta xuntaaye ciise madoobe waxay dhashay waji male nimanka dashiishe baa la ilaahay wax sharaf la aan ku arko nimanka dashiishe markaan arko warsangeliga ruuxooda wallahi markaan qaarkood arko ima soo dhaweeyaano ima hadlaano ima garab istaagaano inoo mooyaane warsangeligu afkooda way iga reebtaan laakiin musqulaha ma jeerteen ma jeegadaa ka xiiran oo ma jeerteen inta meesha soo fariisaan bay waxay leeyihiin hadal dadkan ka wada af dheeraan jiray baa rag ahaan loo soo saaraa laakiin wallaahi billaahi tallaahi ana tiktok ka tegeyn sababta ana tiktok uga tegeyna waxa weeye yaa musqulahaas naagaha ah oo lagu kaajo lagu xaaro naagu waa musqulo musqulna maxaa la sameeyaa waa lagu kaajaa waa lagu xaaraa waa lagu qubaystaa waa lagu cadaydaa waa musqul naagi naag soomaali noocay doont qabiilkii doonta u dhalatay waa musqul ku cadayo adoo ku cadaynahaya yaa afkaaga ha aragto ku kaadi adoo ku kaadinahaya hoostaada ha aragto ku saxarood adoo ku saxaroonayo hoostaada ha aragto ku qubayso adoo ku qubaysanayo hoostaada musqul maxay sheegtaa naagaha soomaaliyeed waa musqulo anoo queen kardahaba inta u soo baxay oo raggu og yihiin baawarka ilaahay isiiyey bay garab istaag waayeen markaasaa mid kelida ila baxaysaa waa hawiye mitaqaana weliba waa habar gidir naagaha abgaal afkoodu inta badan mid waalan oo kale oo shimbiraha ay dhahaan iyo wax waalwaalan oo maxabad xabada mooyaane naag abgaala oo sharaf la weliga inta meel soo fariistay waxba igama sheegin xamar xataa markaanta gabdhaha abgaalka madaxa ay saarteen